maamulka talaalfiif ayaa u eeghadeertan inuu si rasmiya u go-doomay kadib markii dalalkii ugu badnaa ee ku jira golaha xuqulisaanka e qaramada midoobey magaalada jineva ee dalka switzerland ay ka soo saareen qaraar kamadamays oo ku baaqaya in cunaqabatayn dhinaca hubka lagu soo rogo israel sidoo kalena ay dhaqamada ay wada aysan ka dhicin inay geysanayso xasuuq iyo gaguntrintii ugu weyneed iyadoo kolkii ugu horreysay a u muuqato in beesha caalamka iyo waddamo hor leh ay kasoo go-ayaan gabi ahaanba wax allaale wixii wanaaga ee ama markaasi ixtiraam ay u hayeen

gebi ahaanba cilaaqaadka dhinaca hubka iyo iibinta iyo siinta iyo kaalmaynta israa'eil tii oo ku tilmaameyn taasi noqon karto mid sii wadi kartagakonjirka xasuuqa iyo baabiinta shacabka dalka falastiin inta badanna xubnaha ayaa isku raacay kadib markii codadku dhacday in kastoay jiraan golaha xubno ka cararay oo bannaanka uga baxay iyo kuwo kale oo ka codeeyey sida markaas lagu daabacay kolkii ugu dambeysaa codka la qaaday toddobo iyo afartan dalka ee ku jira golaha xuqul insaanka qaramada midoobey ee fadhigood yahay magaalada jinneve ee dalka switzerland ayaa lagaga dhawaaqay halkaasi in la dilay soddon iyo saddex kun oo qof oo rayad ah kuwaasoo noqonaya xasuq golaha xuqul insaanka qaramada madoobey waxaa qaraarka hor keenay dalka bakistan oo ku matelayey ururka islaamka ee loo yaqaano the organisation of islamic cooperation ee conton iyo toddobada dal ay ka mid ka yihiin taas oo la sheegay in ay wadamada kale oo dhan ay ku midaysnaayeen dalabkaasi marka laga reebo dalka albaniya oo saacaddii ugu dambeeyey iyagu kala baxay markaasi xubinimadooda in ay ku biiriyeen codkooda conton iyo lixda dal kale ayaa markaasi qararka dhammaa dalka bakistan ayaa safiirkooda halkaasi fadhiya wuxuu khudbad uu meesha ka akriyay noqotay wadna taaba ayadoo dadka qalbiyadoodadhan a ruxday kadib markii sidoo kalena uu fursad siiyey ambasadoorka dalka falastiin ama maamulka falastiin u fadhiya golaha ibraahim maxamed khreshi krehi ayaa golaha usheegay waxaugu yeeay w halkaasi ka dhacay inay tahay folxumooyinka gunteri iyo arxandaradii bil aadanku ay muteen aqarnigan abaatan iyo koobaad kaasoo uu sheegay inuu noqonayo s xariirka ugu weyna madlamarkiyo hase yeeshee wadamo uu korkacayo dalka maraykanku ayaa ka codeeyey qaraarka waxaana laga xusi karaa dalka maraykanka ugu horreeyey germalka argentina bulgaria malawi iyo dalka araguay wadamadaas ayaa sheegay inaysan ku qarcin arinta ergeyga qaramadaasi madoobay u fadhiya dowladda dalka maraykanka haweeneda ledaa michal taylor

inay xasuuq ficiladiis ay kasoo jijirada halkaas kuna amartay isral inay ka joogsato dhammaan talaabooyinka noocaas altan ayaa u muuqata mid kale oo dibaha madaxa kagasii dhufanaysa dhaqdhaaaqa maamulka xagjirka ah ee ka taliya talaafifkaasoo hogaamiyo nanyaho oo isigu baryihii ugu dameyo dhan ku wacad marayay inuu weerar horle ku kici doono dhulka gaar aan inta ka nool deegaanka kase ee paba rafax

halka markaasi inta saddex iyo tobanna ay ka maqraayeen oo wadamada reer yarub u badna ee iyagu dhabarka ku sita sahnooniyadda halka sidoo kalena wadamadaasi shanta ah ayaguna ay diideen in ay ka codeeyaan oayaguna ay diideen inu codeeyaen oo ka codeeyeen taasna waxay ka dhigan tahay mar kale sida bini-aadinimadii adduunka ey goddheer gsidhacomarkase la eego guul aada u ballaaran ayay u tahay maamulka falastiin iyo dadka reer falastin la dhureenayo iyo xamaas lafteeda waayo aqlabiyadda tosideed iyo labaatanka xubnood haldheeriga ayay ku heleen sida muuqata isla markaana waxay u eeg tahay inay sideed dheeraada ay heleen tirada isleekaa lahayd oo labatan labaatan noqolahayd ima labaatan iyo saddex iyo abaatan yo afar kale noona laakiinse qaar kamiuiaywakugnaar mi wariyaash duida ay wa ku sheegeen talaabadani mid kale oo ribaaxo iyo godoobin horle kunoqonaso srai hadaba qaraark maaa lagu dalbaday rark waaa lagu dalbaday in wadamada ka qeyb qaato sii bixinta hubka saanada iyo agabka kale udwan israiilla u duma ay qayb ka noqonan dambiyada dagaal sia daraadeedna waxaa loogu baaqay in la joojiyo

mgainternationlmaterial lowg loo yaqaano kaasoo ah mid loogu talagalay in lagu bambaaniya laguna badbaadiyo dadka aan waxba galabsan iyo sharciga caalamiga international law taasoo markii ugu horreysay u muuqataa in ay ururka ugu awooda badan qaramada midoobe dhinaca ilaalinta xuquuqul insaanku u qirayo tani waxay baaraysaa iyadoo dalka mareykanka madaxweynihiisuna uu sharay ku dhawaaqay in dhulqaadka ka siidlaaday wadarada dhinaca khadka telefoonka oo dhex maray madaxweynaha dalka mareykanka joe baiden iyo ra-isal waysaaraha israel netanyahu ayaa kusoo dhammaaday farataagtaag kadib markii joe baiden uu sheegay in ay gebi ahaanba habdhaqanka israel ee ah dagaalka la dumayo iyo suuqa loo geysanayo dadka

in ay qaataan tallaabo wax ku oolah

iyo inay wax ka bedesho qaar ka mida eelaeraasha maraykanka ayaa ku tilmaamay in dowladda maraykanka hadeerto ay ku hasban tahay inay tallaaboyn cadcad oo wax u oola si ay u qanciso hogaamiyaaha muslimiinta iyo caalamka oo dhan keliya haatan muslimiinta maah e xataa dadweynaha dalka maraykanka xisbiga jamhuuriga iyo ka dimuqraadiga labadaba weydidayin hab dhaqanka si a wax ku socda dimuqraadiyiinta ayaa la sheegay badankoodu inay ka xanaaqsan yihiin